adeegyada qaxootiga, adeegyada dib u dejinta. Waa maxay wakaaladda dib u dejinta? Wakaaladda dib u dejinta waa urur khayri ah kaasoo la shaqeeya dowladda Mareykanka, kulana jira iskaashi ka dhexeeya dowladda iyo hay'adaha gaarka ah si loo caawiyo qaxootiyada imaada Mareykanka, iyadoo la sii marayo barnaamijka qorista qaxootiga ee Mareykanka. Waxaa jira 9 wakaaladood dib u dejinta ah oo la shaqeeya dowladda Mareykanka heer qaran. Wakaaladahan dib u dejinta ee qaranka waxay xafiisyo maxalli ah ku leeyihiin magaalooyinka ay qaxootiyadu joogaan, inkastoo saraakiisha maxalliga ah ay ku shaqeyn karaan magacyo kala duwan. Qaar ka mid ah wakaaladaha dib u dejinta waxay xiriir la leeyihiin diimaha, laakiin looma ogola inay dadka cunsuriyeeyaan sabo la xiriira asalkooda, waddankooda, diintooda, ama jinsiga qofka qaxootiga ah, ama inay yihiin dad jirka ama dhimirka naafoka ah. Wakaaladaha dib u dejinta waxay caawinayaan qaxootiyaasha dhammaan daafaha caalamka inay degaan Mareykanka muddo sanado badan ah. Waxay taageero weyn siiyaan qaxootiyaasha iyo qoysaskooda inta lagu jiro bilahooda ugu horreeya ee Mareykanka ay joogaan. Doorka wakaaladda dib u dejinta. Dowladda Mareykanka waxay u samaysaa tusmooyin, waxayna ku bixisaa kharashaad adeegyada aasaasiga u ah qaxootiyaasha, laakiin ururada dib u dejinta iyo ururada kale waxay keenaan adeegyada iyo caawinaadda. Wakaaladda dib u dejinta waxay kugu xiraysaa adeegyada kale ee aad noloshaada cusub ugu baahan tahay. Adeegyada iyo caawinaadda way kooban yihiin. Qaxootiyaasha kala duwan waxay ka heli karaan adeegyo kala duwan sabo la xiriira arrimaha sida xashmiga qoyska, da'da, xubnaha qoyska, xarunta ay degan yihiin, iyo dhaqaalaha ay haystaan. 30 maalmood ee ugu horreysa. Adeegyada koowaad waxaa loogu talagalay in qaxootiyo bilaabaan noloshooda cusub ee Mareykanka. Wakaaladaha dib u dejinta ayaa ka caawinaya adeegyada aasaasiga ah iyo kharashaadka nolosha 30 maalmood ee kuugu horreysa Mareykanka. Wakaaladaha qaar toos ayay u bixiyaan kharashaadkaaga. Qaarkood waxay ku siin karaan lacagta, waxayna ku tusayaan sida loo dhiibo iyo meelaha gaarka ah ee laga bixiyo. 90 maalmood. Muddada 30 maalmood waxaa loo kordhin karaa 90 maalmood kadib markaad soo gasho haddii adeegyada dib u dejinta aan lagu dhammayn karin 30 maalmood. Waa inaad shaqo raadsataa sida ugu dhaqsaha badan. Wakaaladaha dib u dejinta lagama rabo inay shaqo ku raadiso. Wakaaladda dib u dejinta kuma siinayso telefoon, telefishin, gaari ama kombiyuutar, ama ay kaa bixiso deyntaada safarka iyo biilalka kale. Waa inaad shaqaysaa si aad lacag badan u hesho, si aad alaabtaada u gadato, aadna u bixiso kharashaadkaaga. Adeegyada loo baahan yahay. Waxaa jira adeegyo aad ay tahay inaad dhammaan wakaaladaha dib u dejinta ay bixiyaan ama ay xaqiijiyaan in qof kale uu bixinayo, ayna siinayaan dhammaan qaxootiyaasha ku jira 30 maalmood ee ugu horreysa Mareykanka. Inay qaxootiyaasha ugu tagaan garoonka ayna gurigooda geeyaan. Inay siiyaan maryaha xilliga ee muhiimka ah. Maryaha qasab maaha inay cusub yihiin, laakiin waa inay nadiif tahay oo ay fiican yihiin. Ay diyaariyaan guryo ammaan ah, wanaagsan oo nadiif ah. Ayna siiyaan qof kasta oo weyn oo qoys ka mid ah xoogaa lacag ah si uu arrimihiisa shaqsiga ah u adeegsado. Inay siiyaan alaabta iyo qalabka guriga ee aasaasiga ah. Alaabta qasab maaha inay cusub yihiin, laakiin waa inay nadiif tahay oo ay fiican yihiin. Inay siiyaan cunto ama cunto raqiis ah, iyadoo laga fiirinayo cadadka qoyska ilaa seexyada la bixiyo ama qoysku uu isku filaado. Inay ka caawiyaan codsigooda caawimaadda lacagta iyo caafimaadka. Inay ka caawiyaan codsigooda kaarka ammaanka Social Security. Inay ka caawiyaan iska qorista iskuulka luuqadda Ingiriisiga hadday sidaas sax tahay.
inay geeyaan meelaha wareysiga, shaqada iyo tababarada. Inay ka caawiyaan iska qorista adeegyada shaqaalaysiinta haday sax tahay. Inay ka caawiyaan helitaanka baaritaan caafimaad iyo adeegyo kasta oo caafimaad ee loo baahdo. Inay ka caawiyaan adeegyada isqorista adeegyada doorashada ee ragga u dhexeeya da'da 18 iyo ilaa iyo 25 sano. Inay ka caawiyaan qorista caruurta iskuulka ayna ku daraan. Inay siiyaan fahanka barashada deegaankooda cusub ee Mareykanka. Inay siiyaan gaadiid iyo tarjumaad sidii loogu baahdo ee dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. U guuridda deegaan kale. Waxaa jira sabab badan oo wanaagsan inaad joogto deegaankaaga ugu yaraan 6 bilood ama sanad. Haddaad doonayso inaad deegaan kale u guurto, adiga ayaa mas'uul ka ah geedigaaga iyo wixii adeegyo ah ee aad uga baahan tahay deegaankaaga cusub. Waxaa fiican inaad fikraddaada guurista la wadaagto wakaaladda dib u dejinta ka hor intaadan guurin. Waa inaad u sheegtaa dowladda Mareykanka gurigaaga cusub 10 maalmood gudahood geedigaaga kadib.